munaasabada lagu daahfuray mashruuca lagu talagalay tababarka iyo u diyaarinta haweenka Soomaaliyeed ee ka qaybgalka siyaasadda sanadka 2016ka waxa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Marwa Qadiija Maxamed Diire gudoomiyasha ururada haweenka qaranka gobolka Banaadir haweenka kala socday degmooyinka gobolkan ururada bulshada rayidka ah iyo xubno kale oo lagu casuumay daahfurka tababarka haweenka lagu diyaarinayo siyaasadda sanadka 2016ka inay ka qaybgalaan Sahra Maxamed Axmed oo ah la taliyaha dhinaca sharciga ururka horumarinta dumarka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyay SWDC oo isagu ka qayb qaadanaya fulinta mashruuca dumarka Soomaaliyeed loogu diyaarinayo ka qaybgalka siyaasadda ayaa sharaxday ujeedada ay uga gol leeyihiin haweenka Soomaaliyeed mashruucaas oo ah xagga genderka equality oo la rabo in loo diyaar garoobo labada sano soo socoto hadii Ilaahay raali ka noqdo sidee haweenka Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahaayeen doorashada sida ay gabdhuhu wax bartay ay u gal lahaayeen waxa tarada ay bulshada uga mid noqon lahaayeen ee markii la leeyahay equality sinaanta la sheega waxa waa in markasta aan simannahay waxaan ka simannahay xagga maskaxda jirahan waa simannahay qofka shaqay leedahay oo hadana anaga shaqada noo sii dheertaa hooyo hadana wax dhalayno marka mid la meeshan rabo waxay tahay in haweenka la xoojiyo gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa rajo wanaagsan ka muujisay in marka la gaaro doorashada xurta ah ee sanadka 2016 ka dhici doonta Soomaaliya in haweenka Soomaaliyeed ay yeeshaan hoggaamiyaal u taagan hoggaaminta siyaasadda dalka narkan maanta wuxuu ku saabsan yahay in one man one vote marka la gaaro oo doorashada xalaasha ay dhacayso gabdh liidara ah oo hoggaamin kara oo geesiyaal aan baqanaynin inaan bulshada kula soo baxno waxaanan meeshaan tusaale ka noqonaysa wasaaraddaadana ay noqon doonto wasiirada midda ugu nasiibka badan waayo waxaad haysataa gabdho aan ku shaqaynayn dhaqaalo waxaan ku shaqaynaynaa qalbi wanaagsan waxaan ku shaqaynaynaa voluntary iyo iska wuxuu qabso waxaanan diyaar u nahay sida hooyada jaamacadda uga soo saartay inaad adiguna u gaarsiisanay dalka hoggaamiyaan mudane wasiir Xaliime Ismaaciil Xaliime yaray oo ka mid ah dhaqdhaqaaqayaasha ururada bulshada rayidka ayaa tilmaamtay in xuquuqda dumarka Soomaaliyeed ay raadinayaan ay tahay mid ay ku leeyihiin dadka iyo dalka Soomaaliyeed xaq aan raadinayno si qalad ah loo micneeyaa ma ahan muxuu ahaa inaan shaqada u simanaa inaan wax qaban karno inuu kan yahay ma aha xaqa waxa waay wadankan waxa aan ku leenahay wiilka maalintu dhasho Ilaahay u dhaliyo iyo gabadhu markay wada dhasho magaaladan wadankan Soomaaliya xaqaan ku leeyahay waxbarashaan ku leeyahay caafimaadaan ku leeyahay korriimaan ku leeyahay shaqa haday soo baxdaan xaqeeda wax ka leeyahay hoggaankeedaan wax ka leeyahay maxaa jir waa wax aan leeyahay oo aan leeyahay Ilaahay wixii oo dhaxal ahaa waa noo kala qaybi waana ka saynaa kamana hadlayna midkaas waxa laga hadlayo gabdhayo inaad ogaatiin ay tahay waxa waaye meeshaan waa u dhalateen adinkaale inaad wax ka dhisatiin waa inaad wax ka qabsatiin waa xaq aan doonayna kaas waa reer galbeedna nama gelinin reer galbeed ayakaan baxtaa haweenka wax u ogoleyn Batuula Sheekh Axmed Gabale gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo sidoo kale ka hadashay munaasabada lagu ayaa farta ku fiiqday in himilada dumarka Soomaaliyeed ay mar walba u dagaalamayaan ay tahay sidii ay u heli lahaayeen kaalintooda ku aadan hoggaaminta siyaasadda dalka laakiin waxaan u dagaalamayna oo aanan cidna marti uga noqonaynin lahayna maxaana loo siin waay ma dhahayna maxaana loo siin waay waa u istaageyna waa ku xisaabtamayna waana qabanayna waa ragu iyagaaba waxay soo ogoleen say wax noogu ogolaanayeen marka taas marka waxay u baahantay inaan u istaagno xaquuqdeena doorashada ka qayb galno isu diyaarino asxaabta ka qayb galno isu diyaarino aqoonteena kordhino iyo in hadaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed waajibka naga saaran dalka iyo dadka inaan ka soo baxno oo aanan weydiisanin oo aanan dhihin intaasan anaga ma taqaanaa ii sheeg ordayni intaasan halgamin intaasan aqoon leena maxaana loo sii waay maxaana loo sii waay waa dhamaatay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Qadiija Maxamed Diiriyo ugu dambeyn ka hadashay munaasabada lagu daahfuray tababarka haweenka Soomaaliyeed loogu diyaarinayo ayaa ugu baaqday dumarka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen tababarkan oo muhiimad weyn u leh waa inaan ka dhabayna inaan raadna wixii aan u sinayn ee ahayd xuquuq sinaashii xuquuqda inaan helno haddaan 130 dhahno haddaan 212 dhahno lama helaayo laakiin haddaan taaganahay waa la helayaa oo wixii aan u simannahay iyadoo ay qoran tahay muwaadinka Soomaaliyeed xaq dalkiisa waa u simayn tan labaad mashruucan fursadaha uu bixinayo in laga faa'iideysto halkan sano sidii loogu diyaar garoobi lahaa urur kasta iyo
koox kasta iyo gabdh kasta iyo degmo kasta iyo gobol kasta ay joogan gabdhaha Soomaaliyeed waa in hadafka lagu aasaasayo daafurkan uu noqdo mid dhamaanteen naga wada go'naada oo aan anaga dhan himiladeenu ay tahay waxa aan higsanayno sidii aan meeshaas ku gaari lahayn سعدي محمد حسن إذا عدي تلفشنك قرنك سوماليا مقدشو